assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhowaada telefishinka xidig barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa tallaal cusub oo loo soo saaray ka hortagga caabuqa covid 19 tallaalka sidaan wada ognahay dhammaanteen daawadayaal waxa uu qayb libaaxle ka qaataa difaaca qofka bini'aadamka barnaamijka waxaa soo jeedin doona aniga oo ah cabdi ibraahim waxaa barnaamijka marti igu ah saaxiibkay suud colaad oo arrintan ila falanqayn doona suud colaad soo dhowa marka koowaad aad ayaa u mahadsan tahay cabdi maxamuud iyo telefishinka xidig barnaamijkan aadka muhiim ku ah oo maanta ay ugu marti qaadeen inaan bulshadeena soomaaliyeed iyo dadka hadhow barnaamijkan daawan doono inaan warbixin ka siino horumarka laga gaaray in maanta cudurka covid 19 oo farabaan ku hayo bulshada maraykanka iyo caalamka oo dhan in daawo magaranaysa tallaala loo helay waa arrin aada u muhiim ah marka dowladda maraykanka iyo magaranaysa gobolka minnesotane tallaalka hordhaciisa waa soo gaarayba sudow caabuqan covid 19 waa loo taag waayey waxaa dadaal badan lagu bixiyey sidii dadka loogu wacyigelin lahaa inay is ilaaliyaan tallaabooyin ay raacaan balse wax tallaala oo lahay ma lahan marka tallaalkan hadda cusub oo la bilaabi doono maxay kula tahay inuu isbeddel weyn ku samayn doono nolosha dadweynaha maraykanka jooga horta waa su-aal aada muhiim ah saa la socotay dalkan maraykanka aada buu bahalka covid 19 cudurka uu sahmeeyey ilaa iyo kumanaan kun oo ameerikaan baa ku dhinteen dowladda maraykanka hadda sii baxayso uu hogaamiyey madaxweyne trump iyo operationkiisa rap speed iyo madaxweynaha soo socdaba waxay mas-uuliyad iska saareen in dadka maraykanka ay tallaal helaan tallaalkaasoona ma garanaysaa waddamo badan oo caalamka hadda already gaaray dadka ameerikaankana si maqaaxiyihii dib ugu furmaan isbitaaladii xanuunka dadka u kala yaraadaan mashquulka uga yaraado waxaa lagu wargelinayaa inay ma garanaysaa tallaalka qaataan maadaama uu aada muhiim u yahay guud ahaan caalamka markii cuduro dhacaan 5 sano 2 sanay qaadan jirtay in tallaal lagu helo ugu yaraan ilaa 3 sano laakiin mucjiso ayay noqotay in dowladda maraykanka iyo caalamka la helo tallaal muddo 9 bilood gudahooda iyo 1 sano marka waa horumar aada u wanaagsan sidaa la socotid Pfizer iyo biotech oo kaashanayo magaranaysaa caalamka iyo dowladda maraykanka ilaa iyo 443 meel oo maraykanka ka tirsan oo 4 meel oo ka mid a Minnesota tahay baa la gaarsiin doonaa tallaalka Minnesota state-ka anaga aan degannahayne Bemidji Medical Center Case Lake iyo Minneapolis Veteran Affairs Centerbo waa la keenay tallaalka 4 goobood baa ka mid ah meelaha la keenay marka waa war aada u wanaagsan waxaana ma garanaysaa loo badinayaa in shaqaalaha isbitaalada kalkaaliyayaasha dhaqaatiirta iyo dadka waayeelka ah oo guryaha waaweyn ku jiro oo meelaha dadka waaweyn lagu hayo ku jiro inay tallaalka ugu hor helaan dowladdana wax walbay sameynaysaa in ma garanaysaa cudurkan la maareeyo suud aada iyo aada ayaad u mahadsan tahay waxay khubarada sheegayaan in tallaalka la helay balse ay cillad ka imaan doonto sidii dhammaan dadka loo gaarsiin lahaa iyadoo wax soo saarka inta tallaal oo la samayn karo iyo baahida ay aada u kala weyn yihiin marka maxay kula tahay in dadka oo markaas mudnaanta koowaad la siin doono oo tallaalka qaadan doona yay yihiin waa su-aal muhiim ah sida jaamacadda John Hopkins ay sheegtay iyo dowladda maraykanka wasaaradda caafimaadka iyo drug administration-ka dadka magaranaysaa dowladda waxay saaren inay daawooyinka fiiriyaan waxay sheegeen inay heli doonaan dadka kalkaaliyayaasha ugu horreeya nurseska dadka bistaalada ka shaqeeya dadka waaweyn kadibna la gaarsiin doono bulshada inteeda kale ayna u badan tahay dadka magaranaysaa la dhaho people of color ama dadka caddaanka ahayn maadaama cudurkan si ba-an uu sahmeeyey gaar ahaan dadka madowga ah marka markii lasoo bogo dadka muhiimka ah oo aadka oo magaranaysaa ugu dhow cudurka waxaa la gaarsiin doonaa bulshada inteeda weyn waxaana u horeyn doono dadkan madowga ah oo annagaa ka mid nahay maadaama uu cudurka si baan u sahmeeyey sababtoo ah haddii dhaqaalo la dhaho haddii la dhaho guryo haddii la dhaho wax walba aad aada u dhiban cudurkan saameyn aada weyne ku yeeshay waxaana muhiima inay dowladda iyo gobolka Minnesota ay ka warqabaan sahmeynta ba-an uu gaar ahaan dadka madowga ee uu ku yeeshay cudurkan covid 19 oo 300,000 ameerikaan gaaray dilay sidoo aada iyo aada baad u mahadsan tahay
أنا وسيدنا أقولنا هاي دلك مرايكن كا دلك ميدا بكلا أو الله ده people of color أنتوا هذا بدن عقب هذا وحاجرة أو جونة وعيقة أو هدية نقول لها دقاليه وحبرشة دي قريه وحي ونبا إن أي عاد دبوا قبان وحال الشيء يا إن أي آمن كذا ويري هاي نع تلالك كوفيد 19 مركم حق قلتها إن أرنتها لو بدل كراء دلك مذوقة أما دلك ميدا بكلا لو غن عنكر إن تلالك كوقع تنشروا الآن. إن هرت تلالك دولة مراكنك بتقب كدت كذا بمهم مر البوت تاعن تهي دت كو عذر كسامي أو أتشك تسيد دت كمذوق وبدين هنا أنا قدام مذوق نهي وحن مقرنا سامر البو دولة وقاتي إن أنا قد وقاد نوسه مي عذر كان دولة مراكنك وحول بس ما نسا إن دت كان تلالك وبهين إهلان. سي ايغا يو دوت كودا يو بلشو دو بوبد بادان مركا قود اهان مرايكنكا غار اهان دوتكا عشيكتاي او مرولبو هداي نغطي قريينتا هداي نغطي دقارا هداي نغطي وبحولبو اد مقارناسا مركو هردن داري يو داعدارك موقتي اني تلابد وغو هري سهلان دولد دان وحيكو ورقلنايسا دوتكا اني تلال كاقاتان مادام او يهي تلال مقارناسا وحكا تشاريكارو ان عذر كان لياريو مقارنة شهادات كن يسكت سؤال لابتان يسكت صعود كي وحول بسدود سؤال لابتان ما دام دي عقبات حن يجرت وعذر كانوا كاني. أسود علاج آدي آد أيام كلامه دعنا وقتي هذا داود يالو حالي الشيء إن إن تلاك حد الله صار ساري أي خبرة الأخاتير تذكر راعي إن بقول كي مستجاشن ويا هاي تلال سيفة أو شقينا يا مرك داود يالو حالي كل تلنا إن أثرعذان تلوين كده خاطيرته هي خبرة عفماتك. تلال كان وحوي كبدل دونه فافيد عبر كوفيد 19 لقنا يابو هدي تلال كذا أول قاتان إنه لش يأكل لعبته سدي أي وياها قارح حنجرتي مركا أنتو حنك جت جينا عنك مرتدة ما أنت سود علاد سداسيو نبض قليل